وفتي بلال هو قامين يا قدومي يا حسب يا كل يا أنا مشرح أحمد حميني يا حسب يا سي قيف كهاي وسيرة كتسر الحكومة دي السماعي اللي أنا يا ما أنت سوق عارف قبل كسرار وأنا قدومي يفتي يسسي بلال رون خور الله أرق لوجو سود ويجي دين مدى التاريخ يا ودا مجو قدومي يفتي يسيا سعد وقصو مراي تشيت كلام يا دح مراد دين مدى ودا مجو وأنا وقع عن هذه بقول لا تدوين أولو لي على كحسب يا كل مية قواسي وسوريين تسود يا رها سوريين توفت زنيا واحد سوين وقاب قاطع إمام الكدق ملا ولا مجو يقول ورادة كتير الدق ملا سوى كم ديهين أورك هرمود أورك طيء يقول أورك سمنتارس أنت هسيك دي قدومية أنا مش رح مدحونا يحسب يا كل مية يوفت يسمى العرب وحلو سوق البيع قوم خير يدا وحنا ورين مناسبة السوريين تكحل إمام الكدق ملا وقال وحجرد حلوان يوسير الدولة وسارة حنانة حولها وهذا دمان تبسي يسكم إلى أسودوين قدومية حسب يا كل مية يوفت ذو هو قامنا يوم عبدين مرشح مدحوينا وحن لنا هاي مدحوينا وعلى ركتا سودوين تيرو ذا مقول إلى سلاح اللي بانكو شغينا ساك وحن تاقنين محن قضي إلى كل البان وصفنين آد بانو كوكو سودوينينا كل يلا بانو كو سودوينينا دقمدا وذا مقول ودقمدي astaanta iyo calaamada u ahayd xornimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane gudoomiye aniga iyo waftigaaga balaaran ee ka tirsan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idin leeyahay aniga oo ka tirsan xildhibaanka golaha deegaanka ee deegaanka ka soo baxay afkoodii ku hadlaya afka shacabka deegaanka Wadaamago waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada deegaanka Wadaamago ku soo dhawaada degmada Wadaamago inay shucuurtooda muujiyaan inay xisbiga kulmiye soo dhaweeyaan inay muujiyaan taageerada ay u hayaan degmada Wadaamago ma lihina lagu wadani iyo qolada la soo rabe ee dhexsi soo rabe ee baabuurta lagu keeno dadkaasi waa dadkii joogay magaalada maanta halkan waxaynu ku soo dhaweeyaynaa haddii aan ahay degmada Wadaamago gudoomiyaha xisbiga kulmiye aana musharaxa walaamago baawad kaayar halkan waa goobtii kalcas waa guutadii koobaad waa xaruntii ciidamada SNM waa halkii ciidamadaadu ka dagaalami jireen gudoomiye sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda hawlaha guud wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade waxaana bulshada ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixiyayaasha waxaanu galabta ku soo beegannay magaaladii soo dhaweynta fiicnayd wadaamago oo runtii aan aad iyo aad ugu farxo markaa wadooyinkan marayo muddo dheer waxaan idinka mahadcelinaynaa sidaa u soo dhaweyseen musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye oo runtii ay idinka muuqato qiimo aad iyo aad u qiimo badan hawsha ugu weyne loo socda waxa weynaa kaarkii diiwaangelinta qaadataan codkii badnaa ee badnaa ee bergii soo saarteen waa la idinka fadhiyaa kaarka qofkaan haysan wuxuu la mid yahay qof aan haysan isdiiwaan gelinba talabaad waxa weeye taageerada xisbiga uu muujiseen waa tayri iskuul ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi muuse biixi cabdi waxaana uu mahadceliyay bulshada ku nool degmada wadaamago sida diiran ay u qaabileen waxaana bulshada ku nool degmada wadaamago ugu baaqay inay u diyaar garoobaan kaal qaadashada codbixinta ee dhowaan ka bilaabmi doonta gobolada Sooriya Sanaad magaca waftiga ballaaran ee waayeelku badan yahay iyo waxgaradkii mago waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta xooggan ee wadaninimada leh ee xisbinimada leh ee kalgacalka leh ee saacadda casargaabka ilaa maanta ay qoraxdu taagnaayeen xaflihii iyo hooyooyinkii iyo qodayaashii iyo dalaasida aada iyo aad barika mahadnaqaynaa dareenkiinaasi ubaarka qaatay wanaagsanti maanta waxaan u soconaa doorashada dalka aan ku dhisaynaa waxaan rabnaa doorasho nabada waxaan doonaynaa doorasho maalinta tartan xalaala waxaynu u baahanahay doorasho aan xaraf ahayn dadka isku dhigan nabda aan kulmiya ku socda waa kaasaana inoo badan Salawaan Cilmi Siciid wararka telefishinka caalamiga ee Star Caynaba.